iyadoo maanta dalka Jabuuti looga dabaal degay sanad guurada 54-aad ee ka soo wareegtay markii dalkaasi xornimada ka qaatay gumaystihii Faransiiska ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhanbaal hambalyaa u diray dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele taasoo ogaaday sanad guurada 54-aad ee ka soo wareegtay xornimada dalkaasi madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyay dowladda iyo shacabka Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah oo ka tarjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeeda iskaga dulqaadayeen heeriyadii gumaysiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wataa ayaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladoodaba u rajeeyay nabad waarta iyo sidoo kale horumar joogta geestiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo sidoo kale ka shacabka waxa uu dhanbaal hambalyaa u diray dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay maanta ku beegan tahay xuska sanad guurada 54-aad ee ka soo wareegtay markii uu dalkaasi xornimada ka qaatay dalka Faransiiska 27-kii bishii 6-aad ee sanadkii 1977-kii madaxweyne Biix ayaa shacabka Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ugu hambalyeeyay kuna bogaadiyay xuska sanad guurada xornimadooda oo ku beegan maanta Isniinta ah oo maanta ah waxaana uu rajeeyay horumar bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyeeyay shacabka iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 54 jirsaday ay u dabaal degayaan maanta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed